markii ay heshiiska wada galeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ayaa waxa ka soo wareegtay muddo 5 bilood ah iyadoo ay ahayd muddo 3 casho gudahooda in loogu bedelo heshiis rasmi ah isfahankaasi wararka dhawaan galka ah ayaa waxa ay sheegayaan in dawladda Itoobiya ay heshiiskaasi dib u dhigtay muddo 6 bilood ah halka ay xogo kale na sheegayaan in Abiy Ahmed uu si weyn uga fikirayo aqoonsiga Soomaaliland haddaba maxaa ka jira dib u dhaca heshiiskan iyo in Itoobiya dareentay cadaadisyo caalami ah maxayse u dhimi kartaa marxaladda doorasho ee ay Soomaaliland haatan qarka u saaran tahay warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa bilowgii sanadka 2024 madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa si heerkeedu sarreeyso u wada galay isfahan la isku weydaarsanayay fariisin military iyo aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland iyo Itoobiya si weyn u doonayeen heshiiskan ayaa geeska waxa uu ka dhaliyay dirir diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay horkacayeen Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud safaro isdaba jooga oo madaxweynaha Soomaaliya ku kala bixiyay wadamo uu weydiisanayay garab diblomaasiyadeed ayaa ugu dambeyntii guul dareystay talaabo kasta oo ay qaadaan waxa ay noqotay mid ay fashil diblomaasiyadeed kala kulmaan isku dayadii diblomaasiyadeed ee ugu halista badnaa ayaa waxa koow ka ahaa inay kala xadaan madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo u soo bandhigan dana siyaasadeed iyo damacyo ay doonayaan labada wadan si ay isu hortaagaan heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland madaxweynaha maamulka magaalada Muqdisho ka dhisan ee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu ku dadaalay inuu u soo bandhigo dekedo badan oo ku yaala wadanka Soomaaliya kuwaasi oo dawladda Itoobiya la siinayo hase yeeshee aan laga kireynayn si ay uga noqoto heshiiskan taariikhiga ah ee Soomaaliland ay ku helayso aqoonsiga caalamiga ah haddaba maxay tahay cabsida weyn ee ay qabeen Soomaaliya iyo Djibouti kuwaasi oo dadaaladii ilaa iyo haatan ku hawlan waxaa hubaal ah haddii hal wadan oo Afrika ku yaala uu Soomaaliland aqoonsado inay noqon doonto tusbax furtay oo ay wadamada Yurub iyo qaaradaha kale ku yaalaana si garba siman ah aqoonsiga Soomaaliland ugu soo dareeri doonaan tani oo ay si weyn u odorosayaan xildheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ujeedka ay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho heshiiskan uga soo horjeedeen ayaan ahayn inay dhulka Soomaalida difaacayeen ama sadiidayaan Itoobiyaanka hase yeeshee siyaasadooda ayaa waxa ay ku qotuntay si ay uga hortagaan halistan diblomaasiyadeed ee ku soo wajahan taasi oo aanay haatan filanaynin madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaana ka dhex toosay xilli ay si weyn isu mahadinayeen siyaasiyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho oo uu kulan ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliland waddanka Djibouti iyadoo Ismaaciil Cumar Geelena uu si weyn ugu dadaalayay inay mar kale dib u midoobaan Soomaaliya iyo Soomaaliland qorshahaasi oo ay islahaayeen guul la taaban karo ayaa ka gaadheen ayaa waxa soo baxday dhacdadan oo lama filaan iyo fajax ku noqotay wararka waxba kama jiraanka ah ee ku saabsan heshiiskan ayaa waxa faafinaya warbaahinta waddanka Soomaaliya kuwaasi oo hore u soo bandhigay inay dawladda Itoobiya ka noqotay heshiiskaasi iyagoo haatanna ay si weyn u faafiyeen inay dawladda Itoobiya ka fikirayso aqoonsiga Soomaaliland iyadoo muddo 6 bilood ah dib u dhigtay kala saxeexashada isafgaradka hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland inuu marayo meeshii ugu fiicnayd oo ay labada dhinac u qorsheeyeen lana kala saxeexan doono dhawaan iyadoo uu adii sababina ku dhawaaqi doonto aqoonsi caalami ah oo ay siinayso Hargeysa dawladda Itoobiya oo aanu dhinaceeda hadalku ku badnayn ayaa qaadaysay talaabooyin ficil ah kuwaasi oo muujinaya inay wadan madax bannaan Soomaaliland u aqoonsan tahay hase yeeshee dhinaca Soomaaliya ayaa lagu hayaa hadal iyo hanjabaad kuwaasi oo aan waxba ka bedelaynin dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka dhex socda Addis Ababa iyo Hargeysa